هديا ضيعنايدو بابور كاجي بري هيسي بلد كينا كوي دي بدل كيسونا راجايو عرو بير كيس كويسي غلب كا علمي كينات باهيدي كاكا ريسان علمي سبير بارتيس وا حرون كان عسياد عصوبو لقاقا فري قدها مقالة عير قابو وحد علمي سبير بارتيس كهلي دون تا دمان با غلب كا بابور تايكا لدوان سيدا مشينا دا لير تايرا دا بيتريا دا بابور تا سليد دا نوعيا دا تايا دا لها مطورا دا بابور تا لغو استعمالو قرحين تايا غلبين تا بابور تا سيدو كلان علمي سبير بارتيس وا حاوكو دل بيا هديا دوبا han tahay baabuurta kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba isagoo oo kaaga dalbaya Dubai dalka Japan iyo wadamo kale oo caalamka hadaba cilmi isbeer baatis aan ku tilmaamay waxa uu ku yaala waqooyiga masjidka magaalada Ceer Gaabo ama ka soo horjeedka bakhaarka Al Harbi waxa dhanka galbeedka qabanaya boorka cilmi isbeer baatis Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac cilmi waa mulkiilaha xarum ganacsiyeedka cilmi isbeer baatis iyo cilmi electronic waxa uu bulshada magaalada Ceer Gaabo ugu bishaareynaya inuu gacmo furan qiimaha raali gelinaya uu ku soo dhaweynayo xarumahooda waxaan halkan ugu bishaareynaya dadweynaha degmada Ergaabo iyo gobolka Sanaag in aan idin furnay spare parts cusub oo la yiraahdo ilmi spare parts kaas oo kaga duwan spare parts yadii hore u jiray isagoo idin keenin doona alaabooyin maxay tahay spare parts oo dhan nooc walba leh original dhamaan qalabka baabuurta oo dhan waxa kale oo aanu idin keenayna mashiinadii biyaha eelasha deynabooyinka eelasha waanu haynaa imanka baanu keenay maxay tahay mashiinadii leedhka elektriga lagu isticmaaliyay maxay tahay waxaanu kale oo idin keenayna maxay tahay qofkii u baahda in loo dalbayo qofkii gaadiid u baahda ama gaari yar ama gaari weyn ama gaariga uu doono inaan u dalbayno dalka iyo dibadda meesha doono hadduu Dubai doono uga dalbayna hadduu wadanka gudihiisa doono uga dalbayna waxa kale aan idin sheegaynaa in spare-kan uu yahay spare ka qiimihiisuna uu aada u jaban yahay oo aanu maxay tahay markaanu eegnay maxay tahay baahiyaha gaadiidleyda aanu u keenno spare qiimihiisuna aada hooseeyo oo qiimihiisu aada u jaban yahay quality iyo tayo sarena leh sidaa awgeed waxaanu leenahay ku soo dhawaada spare parts-ka cusub gacmo fur baan ku soo dhaweynaa hamoogaan hana ka maqnaan isbeer baatiska ugu casrisan uguna qiimaha jaban ee lagaaga furay gudaha magaalada Ceer Gaabo wixii intaasi dheer fadlan kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda